marka ugu horeysa waxaanu ahayn bulsho aad ugu taxalluqda xagga dhaqashada xoolaha oo ay dhafdhabarta dhaqaalaha dalkana lagu xisaabiyo. Laakiin markaad eegto duruufaha iska daba yimi ee waqti badan ka soo wareegay iminka, waxaad mooddaa inaanay suurtagal ahayn in qaabkii aynu u dhaqanaynay xoolaha ama aynu u raacaynay ama aynu u manaj garaynayn inuu sii socon karayso. Taasna waxaa ku xeeran duruuf aad u fara badan. Duruufahana waxaa keenay isbeddelka cimilada ee maanta socda. Marka innagu dadkeennu waxay dhaqdaan xoolo fara badan oo kala jaajada, geel bay dhaqdaan, adhi bay dhaqdaan, loo bay dhaqdaan, intaba way dhaqdaan. Laakiinse mushkiladda haysata iminka waxa weeye waa in laynu isu eegnaa xoolaha aynu dhaqanayno iyo dhuldaaqsimeedka aynu haysano iyo faa'iidada qofka ugu jirta dhaqanaya. Taa marka haddaan ku horeeyo, waxa weeyaan xoolaha marka loo eego dhulka daaqsineed ee maanta haystaan, marka dhulka berigii hore loo eego aad iyo aad ayuu u yaryahay. Waxaana at the same time haddana barbar socda xoolaha oo kordhay, oo nambar ahaan kordhay. Abaaruhu marba haysiciyaan, laakiin xooluhu nambar ahaan way kordhayaan. Oo wadankaasa qoysaskii ayaa badanaya, qoys kastaaba xooluhu yeelanaya, xooluhu way badanayaan. Laakiin dhulku muu badan? Dhulku waa intii uunu hore oo aynu u lahayn aynu wax ugu dhaqan jirnay. Marka waxay u baahan tahay inaynu ka warranno hal tusaale oo kundhiga oo ah ma tiraynu u baahan nahay mise tayaynu u baahan nahay. Taa haddii aan anigu aqoon ahaan intaan garanayo aan ka jawaabo, waxaynu u baahan nahay maanta waxa weeyaan tiro maahe, waa tayo. Taana sidaynu ku gaarina waxa weeye inaynu helno qaabkeeba ugu wanaagsan xoolaheenna aynu dhaqan karnaa. Taas marka waxay soo gudagelaysaa inaad haysato 500 oo neef oo adhiya ama 600 oo neef oo adhiya oo aad ka aradan tahay, oo maalinta sanadkaa ku xiga, sanadka ku xiga ay abaartu marin kartay 50 neef ka soo reebayso, oo markii biyola'aantu timaado aad ku soo carareyso magaaladii adoo 500 neef haysta oo meel aad waxu sii dhigtay aanay jirin. Waxaan kula talin lahaa dadka xoolo dhaqatada horta xoolaha nambarkooda inay yareeyaan. Sidee u yareynayaana waxa weeye, ninku markuu 500 neef haysto wuxuu u baahan yahay sanadka 500 ay u koreen inuu ugu yaraan 150 neef iibiyo, 150-kan neef wixii lacag ka soo gashay uu meel dhigto ama uu business kala geliyo. Taasi waxay faa'iido u noqonaysaa marka qofku sanadka dambe abaartu dhacayso inuu ku eerto intii uu dhigtay, ama lacag ahaan ama raashin ahaan wuxuu doonaba ha siistee. Taasi marka waxa weyn waa systemka ugu fiican. Waxaad arkaysaa nin 200 geela wata, 200 geela marka averagekooda la isku xiro waa 500 haddii hasha laga soo qado $500. Markuu 200 waa inta milyan oo dollar uu haysto, waad imaajin garan karaysaa. Laakiinse wuu ka cagaagan yahay, caruurtiisa wax kamay baran, isaguna meel wuxuu ka dhigtay ma jiro, berrito waxaa laga yaabaa inuu isagoo gaajoonayo yimaado. Waxaad arkaysaa nin 100 geela wata oo aroorinaya oo meel dheer u safraya oo neefuu ka rarto xataa aanu tirin garaysnayn, ama neefuu isagu rakuubahu fuula aanu ku jirin. Waa nasiib darro. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer miyiga xoolaha dhaqanaya, xoolaha waa inay u dhaqdaan inay faa'iido ka helaan. Maaha xooluhu inay u dhaqdaan style ama intaasoo neef baan leeyahay ama intaasoo xoolaha ii dareera. Waa inay caruurtiisa wax ka baran kartaa, waa inuu isagu wax meel ka dhigan karaa, waa inuu dadka kalena wax ka anfici karaa. Taasi waa mid. Ta kale, xooluhu markii ay bateen dhulkeennuna aanu isbedelin, dhulku intiisii uu yahay, waxa ku dhacay xaaluf complete ayaa ku dhacay. Xaalufkaasina wuxuu keenayaa in xoolo badan ay sanad kasta ay dhintaan. Xoolo badan oo inaga dhintaana waxa weeyaan khasaare badan oo inagu soo hoyanaya dalkeenna. Ta kale, reer miyigu dadka xoolo dhaqatadaha dhulkii oo dhan waa la xidhay, beeraha lagu xidhay, aan waxba ka soo baxaynin. Marka waxaad la yaabaa miyiga markaan maraayo nin xoolo haysta oo dhulkii u dhowaay oo dhanna xidhay. Marka muxuu uga jeedaa dhulkii intan? Haddaad tiraahdo intani ma kugu filanto, ma joogaysaa, maya buu ka odhanayaa. Haddaad tiraahdo intan iska baabin, wax kuna baabin maayo anigaa leh. Marka waxa weyn taasina waxay keentay in xooluhu
ay sii dabar go'aan ama ay yaraadaan oo ay tayadii laga rabay ay hoos u dhacdo. Ta saddexaad ee aan doonayaa inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka dhaqda xoolaha waa inay yaqaanaan xoolaha kuwa u adkaysanaya abaarta iyo kuwa aan u adkaysanayn. Marka waa inuu la soo hari karaa sanad kasta, markay soo dhowda abaartu, xoolaha u adkaysan karaya ay adkaysiga u leh inay abaarta ka bixi karaan. Laakiin hadduu sii dayoon, waxa weeyaan abaartuna way marinaysaa, biyo-la'aan ayaa imanaysa. Waxa kale oo aan doonayaa inaan dadka ku baraarujiyo waxa weeyaan sanad kasta qofku xoolihiisa waa inuu u qorsheeyaa inta neef ee uu ka doonayo inuu ka saaro ee uu iibiyo. Sababtoo ay tahay neefka iska jooga ee dhowrka sano uu haystaa waxbuu cunayaa, kharash buu ku joogaa, biyuu siinayaa, qof baa raacaya, waxaasoo dhan. Marka wuxuu u baahan yahay inuu sanadkii qorsheyn karo adhigayga intaan ka iibin karaa, intaan markaan ka iibiyo, ama geelayga intaan ka iibin karaa, intaan markaan ka iibiyo baankaan dhiganayaa, carruurteeda wax ku barayaa, dhar baan ugu iibinayaa, iskuul baan kaga bixinayaa, inuu saa u qorsheyn karo ayaa fiican. Waxa kale oo aan muhiima oo aan doonayaa inaan tusaaleeyo waxa weeyaan dadku xoolahan soconaya ee movementka badan sameynaya ee isu guuraya waxay u baahan tahay in loo furo oo bolisiga dowladdu u furo dhul ay ku cayntaan. Iminka aroori oo kale waa nugan sanadkii dhoweyto, intaasoo 1000 oo neef geela soo gashay way ku caynteen. Marka seerahaasoo kale in la hirgeliyo oo la abuuro oo dadku ay maaragtay ku baxsadaan markay sanadku dhammaanayo ama abaartu ay timaado. Ta kale ee aan doonayo inaan xoogga saaro ee aan maanta halkan u soo fadhiistay ee ugu muhiimsanee labaad waxa weeye dadkeennii xoolaha dhaqan jiray waxaa u yimi hay-ado lacag siinaya. Hay-adahaasi qofka lacagta moobilkay ugu shubaan ama raashin bay u geeyaan. Qofkii xoolaha dhaqanayay lacagna wuu helo, dollar baa ugu soo dhacaya moobilkiisii, raashinna gurigiisii baa loo dhigay. Muxuu markaa ku falayaa inuu xoolo daba socdo oo xoolo raaco? Laakiin questionka isweydiin kaliya waxa weeye intee in leg bay ayay gaalo ku siin kartaa ama foreign aid intee bay ku wadi karaa inuu ku siiyo raashin iyo lacag? Maalin maalin ka mid ah lacagtaasina wuu istaagaysaa, raashinkaasina wuu istaagayaa, qofkiina xoolihiisii iyo beertiisa labadaba uu ka tegay, wuxuuse soo taagaya isagoo baahan ayuu imanaya magaalada. Imika magaalooyinka waaweyn haddaad maragto IDB-yo fara badan oo aan loo baahnayn oo aanay really problem keenin ayaa jira, oo ay keentay halkaasaa lacag lagu bixinaya ama raashin lagu bixinaya. Anigu waxaan ka bixinayaa warning aad u adag baan ka bixinayaa qofku tacabkiisa uu gelin jiray xoolihiisa iyo beerihiisa ayaa 100 jeer uga fiican in uu ku xidhnaado nin gacan dibadda $100 uga soo diray ama $60 uga soo diray oo weliba ku create gareeyey inuu qaad iyo sigaar siisto oo xoolihii kaga fadhiisto. Taas aad baan uga digayaa. Dad badan waxay odhanayaan anigu markay clipkayga dhegeystaan, dad masaakiina la caawiyaa, maxaa daktarka uga hadlayaa waxaas, laakiinse waxa weeye bal isweydii inta in leeg ay socon karto. Tuulooyinkeenoo dhan waad ogtay, gaariga maanta isa soo taaga maxaad noo sii dabaala leeyahay, laakiin kuma weydiinayo talow sideebaad wax u qabsan kartaan. Marka taa anigu aad baan uga digayaa. Waxaan leeyahay resourceka hay-aduhu ay gelinayaan ee malaayiinka dollara ee maalin kasta soconaya waxa fiican, wax sustainable oo u qalma inuu qofku hadhow ku noolaan karo oo sustainable inuu dabeeto oo hadhow noloshiisa joogteyn karo inuu ugu qabto, waana lagu qaban karaya. Balaayin dollar baa ku baxaya, dhaaman baa loogu qodi karaa, beeraha loogu samayn karaa, restocking xoolaha dib loogu iibin karaa, livelihoodkoodii oo dhan baa dib loogu samayn karaa. Laakiin cash, unconditional cash transfer waxa weeyaan wuxuu dilayaa qofka xoolaha nambar inaanu noqono inay noqdaan tayo. Xoolahaaga tayee, nambarka yaree, in yaroo koonfacisa ka soo reeb, inta kalena iibi, business kala gasho. Taasi waa taas. Talabaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan war biyahan soconaya ee ina wada agmaraya in la xidho oo la leexiyo oo dhul ay ka soo baxo caws lagu leexiyo. Waxaan dowladda iyo hay-adaha ku shaqale iyo dadka wax caawin karo dhan waxaan ku boorinayaa in la soo celiyo seerayaashii iyo in la baabiiyo seeraha aan
dadku sameysteen aan wax alle wax faa'iido ugu jirin dadkuna way ogol yihiin in laga baabiyo runtii taa ugu dambeysan ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan een dadkeena in hay'adaha ku shaqalay ay miyiga u baxaan oo dadka la kulmaan oo ay wacyigeliyaan oo ay ka wacyigeliyaan xoolahooda sidee u manage garin kari lahaayeen biyahooda iyo dhulkooda si u manage garin kari lahaayeen wax badan baan ka soo baxayaa insha Allah.